guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa tababar u qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha ka howlgalaya doorashada dhawaan ka qabsoomi doonta Soomaaliland. Waxaa tababarkan uu ka qabsoomay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Waxaana furay tababarkan gudoomiye ku xigeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliland Maxamuud Xasan Waciis, agaasimaha guddiga doorashooyinka Cabdiraxmaan Saciid Yuusuf, gudoomiyaha komishinka gobolka Sool Cabdillaahi Maxamed Shire, iyo gudoomiye ku xigeenka jaamacadda Nugaal Cabdinaasir Abu Shaybe. Muddo saddex maalmooda jaamacadda waxa weeye programkii aan ku shaqeynay waxa weeye aan komishinka waxaan la shaqeynay jaamacadaha dawliga ah waayo waxa weeye jaamacado kale idinka idin la mid ah oo gobolka ka furan waan jaar isu helin inay shaqooyinka ka qayb galaan baa jira waxa weeye muddo saddex maalmooda jaamacadda waxa weeye programkii aan ku shaqeynay waxa weeye aan komishinka waxaan la shaqeynay jaamacadaha dawliga ah waayo waxa weeye jaamacado kale idinka idin la mid ah oo gobolka ka furan waan jaar isu helin inay shaqooyinka ka qayb galaan baa jira waxa weeye sida guri soo kale waxa weeye waxa aad horta nasiib u yeelateen inaad nagala shaqayn doontaan shaqooyinka doorashooyinka aynu qaban doonno insha allahu tacaala haddii allah ka dhigo ee waddanka ka dhici doonta 13-ka bishan aynu ku jirno marka waxa weeye shaqadani tii hore way ka duwantay ninkay la fududahay iyo kula fududaan kow waxa weeye shaqadan waxay soconaysaa waa one day weliba 12 saacadood bay soconaysaa khibrad baa arrimaad ka siinaysaan shaqo baa arrimaad ka siinaysaan waa markii in duwadaysa baa laga yaabaa ee doorasho madaxweyne aad ka hawlgashaan mas-uuliyadda ay leedahay waa arrimaysaan allah ku tuman maayo gudoomiye jaamacadda iyo maxaan ku dadaayay iyo gudoomiye ku xigka kusha doorashada kala kuwa laga daaliyaan marka iyaga kusoo dhawaanay waxaa la yahay hawshaan xal qaadeen haddii aad ku tihiin ee waxa la idin barayo ilaahay idin fudo waxay si hoose qofqofka xitaa waa ka xumaadaana la yiri odayaasha mutiin dhowr qof baa ku jiray dhowr qofna hadda kumaana soo diray waa ka raacay waxay noqonaysaa sida aad u shaqaysaan wax sii fiiga idiin gaa maxamed aali saxmed isrin ilaahbaa mahadleed maxaadan ugaal baan mahadnaqayna waxaan jirefa ka maamulkeeda maxamed koobaad iyo markii labaad amadii saddexaad ee jaamacadda Nugaal laga qaato ka qayb gashaa geedi socodkii dheeraa ee loo soo galay maalintan igagu soo dhaweey fadhiga saaxiibta ee hawshada dastuurida hawsha aan wada qabanay waa in soo wada maqlay waa waajib ay ahayd wasaaradda waajibkana meel ku soo aadana idinku nasiib wanaag farwal idinku sheegaaye anna waa laygu odhan jiray iminkana anaa idhaahaa yaa qarab idinku idin isugu yahay marka waa ka foorasanaa anagoo idin gargacada kaya waktigeedii baa taagan tihiin maanta maamul wanaagsan iyo madaxweyne wanaagsan inaad soo saartaan ba ilaahay jaanadiisa maxaad ku soo saaraysaa cadaalad baad soo saaraysaa ninkii ku fadhiisanay kursigu xagga samada buu ku qoran yahay ilaahay baa doora allahuma taala maanta mukhtaar baan leenahay laakiin idinku xaqa ugad kala saaraysaa iyagoona ardayda ku booriyey kulana taliyay inay si habsami leh uga shaqeeyaan arrimaha doorashada. Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.